dhalinyarada waxaan leeyahay safarada dalxiiska ah ay maalmaha ciidda u baxaan khataro badan bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro kastaaba gobolkooda ku ciidaan, mar haddii ilaahay rabadaantii ciiddii ku soo gaarsiiya nabadqab, iyagu yaanay balaayo lagu hooda ku doonan. Soo dhawo xildhibaan, maanta waa maalin ciidda, dareenka shacabiga la wadaaga si fariinta u dirsa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalim. Awalan ilaahay baa mahad leh, dhammaanba maanta waa maalin ciido yowmul faraxa. Dhammaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. ilaahay ciidda ciiddeeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaa nooga baryaya inuu acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo gudanay waajibaadkeeda inaga aqbalo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahayna ciid mubaarak. تقبل الله منكم ومنا أعمالا صالحا أدبان وهم بليين يا دمان بوم دم سلمين تاي شعب كرير سومال لام دلني يرد وحن لا هاي سفرات الدلحيس كاه أي مال مه عيد دو بحان قطرة بدن بيلي قطرة هاس وحوي سيد بضو كلام ركى قبطان باور تاي كوب بحان وحوي في قبلا دو كلا سفران شلال فر بدن بكاي ما ده مركا وحن لا دلني يرد كستاب قبل كودا كعيدان mar haddii ilaahay rabadaantii ciiddii ku soo gaarsiiya nabadqab, iyagu yaanay balaayo lagu hooda ku doonan iyo shilal iyo waxa weeye waxyaabo la kulma.